dowladda Soomaaliya iyo qaramada midoobay ayaa maanta si wada jir ah u saxay qorshe dagaal oo la doonayo in looga sifeeyo kooxda Al-Shabaab deegaanno badan oo ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warkaasi waxaa Muqdisho ka soo diray Aweys Maxamuud Jilcaw. Qaramada midoobay iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa wada jir u saxay qorshe dagaal oo hor leh kaasoo la doonayo in gobolka looga saaro xarakada Al-Shabaab oo horey u shaacisay in xiriir ay la leedahay Al-Qaacida. Wakiil ka socday dowladaha heshiiska dowladaha Soomaaliya, madaxda howlgalka AMISOM, xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, wakiil ka socday dowlad goboleedyada iyo mas'uuliyiin ka socday midowga Yurub ayaa goobjoog ka ahaa shirkan. Isu imaanshahan ayaa ah wajiga labaad shirka ka dhacay London, kaasoo looga hadlayay dhowr arrimood oo dhammaan quseeya ayaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cumar Yariiso, wasiirka rafaafinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa saxaafadda u sheegay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa midowga Yurub in dhowaan la bilaabi doono howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Tani waxay qayb ka tahay shirkii London lagu qabtay oo heshiiskii dhanka amniga lagu saxiixay si Soomaaliya ay si buuxda u wada dhaqangeliso dhammaan arrimaha amniga la xiriira. Amnigana waxaa la og yahay in military inuu ciidan dagaalamo keliya inaysan ahayn amnigii nabadeynta lagu sugi karin, in loo baahan yahay kooxahan nabadiidkii xag jirka ah fikirka iyo ay sida qaldan u isticmaalaan in fikirkaas laga bedelo ummaddii. Marka qaybtan ayaa ah qaybtii Strand 4 loo bixiyey oo shirkii London wixii ka soo baxayna qayb ka ah. Hadda wixii ka dambeeyana waxay noqonaysaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyagoo iskaashanaya in ay dhaqangeliyaan istaraatiijiyadda heerka qaran ee fikirka hortaga fikirka xag jirka ah. Howlgalkan oo qaadanaya sanado badan waxaa horkacaya dowladda Sweden oo mataleysa midowga Yurub. Dhaqaale iyo istaraatiijiyad ayaa lagu taageeri doonaa ciidamada shisheeye iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhaqangeli doonta qodobada ka soo baxa shirkan oo intooda badan quseeya ammaanka. Bacdamaa arrinkan uu yahay la dagaalanka fikirka xag jirka, wax runtii ka wada dhexeeya hay-ado badan dowladda federaalku ilaa 7 wasaaradood ayaa hawshan u qaabilsan oo ay ka mid tahay wasaaradda amniga, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasaaradda garsoorka iyo wasaaradda waxbarashada. Dhammaan hay-adahaas ayagoo iskaashanaya oo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkana hogaaminayo ayaa la rajaynayaa in istaraatiijiyadaas la dhaqangeliyo. Maantana iclaaminta la iclaamiyay waxay ahayd in beesha caalamka iyo dowladda iska kaashanayaan sidii loo dhaqangelinaa istaraatiijiyadda sidaa. Aweys Maxamuud Jilcaw, RTN, Muqdisho.